waa rag hadlaye dhamaantood oo wada dambiilayaal kullu waa kriminalkiis weeyaan rag hadlaye ee diidayay Soomaaliland inay hor u marto xalana kamid ah aan cid u talinay war u haynin wadanka ay maaragtay ee Soomaalidu ay bixiyeen ay haystaan in Cali Geediba hadlaye in la xishooday ayayd moogtay oo 2006 ilaa 2007 intii u dhaxeysay Soomaalidu ku laayay xamariga nawaaxigeeda 30,000 baa lagu qiyaasayay mise way ka badmayd 30,000 oo shacab oo Soomaaliya iyo guryahoodii ninkii ku dumiyay 2006 ee Itoobiyaanka u soo kaxaystay ayaa ka dhex hadlaya xamar oo markaasay mudaharaad ayaan u leeyihiin ma xishoonayaan TV-ga soo fadhiisanayaan farmaajo ay ka mid ah meel walba la wareejinaya maxay ahaydeen kulibyadiisa iyo wuxuu damacsanaa iyo wuxuu dadka sameeyay marka dhibaato ku dhacdo ama marka qarax ka dhaco waan ku nixir laakiin waxaan ogaanay in iyadu tahay cadawgeeyay koobaad war ta Soomaaliland baad ka hadlaysaa ta Soomaaliyaan anagu iibinayna shaki badan baa ayaa dhex qaaday oo dadkii aan si wacan de maaragtay Soomaaliland horumarkeeda jecleyna uu ka faa'iideystay waxaan rajaynaynaa inuu bayaamiyo insha Allah madaxweynuhu oo uu u soo bandhigo maaragtay si waadixa insha Allah waliba si wacan loo akhriyo oo la iska hubiyo insha Allah hadday saynu ognahay de saameyn badan bay Itoobiya yeelan kartaa marka taasi waxay aniga ila tahay madaxdu inay arrinka aad uga fiirsato oo ma garanaysaa hubiso una sheegto waliba shacabka oo soo bandhigto de inaanay wax dhibaato ahi ku jirin insha Allah waan rajaynaynaa waana sugaynaa insha Allah shacabka Soomaaliland mid baan u sheegayaa waxaan leeyahay inagu ma nihin shacab dulmanayaala waxaynu nahay shacab mar walba madaxdooda iyagu doorto oo keena fagaaraha keena baynu nahay fartooda maxaa aragtay lagu ceesho rida doorta maxay ahayday kii ay necab yihiinna iyo kii ay jecel yihiinba kala doorta baynu nahay qol waliba wixii ay rabtaa ay u codaysaa maadaama aynu saameyn badan leenahay haddaynu shacabka Soomaaliland nahay oo aynu madaxda iyo wadanka saameyn badan ku leenahay madaxdeenni aynu dooranay ee aynu maaragtay farteena ku keenay hadday mucaarad yihiin iyo maxaafid hadday yihiinba inaynu aamino oo ogolaano marka ina qanciyaan insha Allah marka ina qanciyaan kadib inaynu ogolaano wixii ay inala hor yimaadaan inaga iyaga inoo madaxa haddii saddexda xisbi qaran iyo labada gole ee guurtada iyo baarlamaanku arrinka ogolaadaan ama qaybta badan ay ogolaatana aynu sida kininka u liqnaa arrinkaasan qaadano insha Allah waayo inaynu shacab baynu nahay shacabkuna mar walba wuxuu ku tiirsan yahay dawladdu ku tiirsan yahay dawladduna maamulkeeda iyo maxay ahayd ee shaqeynteeda iyaga ayaa leh shanta gole aynu leenahay hadday isku raacaan waxa weeyaan waa ogolaanay waa inaynu ku qanacnay inaguna dhammaanteen insha Allah ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa hadday khayr inoo tahayna inuu ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo sakhiro hadday shar inoo tahay ina maxay ahayd inaga iyo jiilka inaga dambeeya iyo wadanka iyo dhammaanteen ay khayr inoo hayna ilaahay inuu iyagana bacaysiyo bay inaga joogsiyo inaga joogsato ducadana badiya insha Allah ilaahay subxaana wa tacaala markaad wax wanaagsan weydiisato wuu kaa aqbalayaa marka ducadana waa badinaynaa insha Allah waxaana ku qoonayaan ku qanacnaa madaxdeena mucaarad iyo maxaafid insha Allah wixii inoo soo go'aamiso inaynu ku go'ono oo barabagaandaha iyo kala leexleexashada iyo meelaha ka hadalka iyo dadka la isticmaalaya iyo waxaasoo dhan aynu joojino insha Allah aynu madaxdeena inaga kuwana inoo madaxa kuwa koonfur jooga madax inoo maaha waxaan doonayaa hal iyo laba ka idhaahdo dhibaatada ka taagan koonfur ee ay dhalisay arrinkaani koonfur annagu habeenaya maalin shacabkeeda waanu ducaynaa waxaan ugu ducaynaa inuu ilaahay madax khayr qabto siiyo inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu bogooda barcada sumariyo dhibaatada ka dulqaado markasta oo aanu mahayada xusuusanaba waanu ducaynaa mana aaminsanin meesha dawladdu ka jirto bisaraaxa maba aaminsanin ba haddana Soomaaliland nahay waayo dawladnimadu maaha in lagu aqoonsan yahay oo keliya habeen hore markii arrinkaasi soo baxay aan maqlay waan ka xumaaday runtii oo waxaan isiri tolay Itoobiya haddii laydinku soo daayo tolay maxaa ka dhalan doona waliba waxyaabaha isku soo celcelinayay aan aad iyo aad uga seexan waayo wax ka mid ahayd tolay waxaan la saxeexay ee la yidhi ma garanaysaa way imanayaan ma shacab baa ku jira taa lafteeda iminka in loo biyaano baahana waayo haddii 10 milyan oo shacabi kusoo gasho oo dee waad ogtahay in lagaala wareegi karo wadankii laakiin ma ciidan baa ma maxay ahayday ciidan baa meesha imanaya ma shacab baa imanaya ma maxay ahayday ilaa badda ilaa min Itoobiya inta u dhaxaysa baa la siiyey wadadana waa la siiyey waxyaabahaasoo dhan waxyaaba warwarka nagu keenay bay ahayd marka tii aniga oo aad iyo aad uga seexan waayey baa shalayta waxa dhacday
inay rag madax isku sheegayo koonfur jooga ay wada qeyliyeen iyaga oo iska dhigaya inay u naxayaan dhulka Soomaaliyeed ay iska dhigayaan ama Soomaaliland ay u naxayaan iska dhigaya taama aaminsanayn anagu way rag hadlaaya dhamaantood wada dambiilayaal kullu waa criminalkiis weeyaan rag hadlaaya ee diidayay Soomaaliland inay hor u marto waa raggii markii DB Wall ay waddanka timi sidaas oo kale loo qeylinayay markii xoolaha Soomaalida la furay la yidhi xoolaha barbare laga dhoofinayo saas loo qeylinayay marka inaynu fahanno horta ma Soomaali ay u dan leeyihiin oo doonayaan mise dan gaaray leeyihiin waa culays maxay ahayd iyo xanuun ayaan maxay ahayd ay ka qaban Soomaaliland horumarkeeda weeye waayo waxaan garanaynaayo aan maxay ahayd ay ka taariikhayn karna ilaa ay Sheikh Sharif markuu haystay dawladda kumeelgaadka inuu dhul iibiyay oo rag Mareykan iska leeyihiin dokumentiyadiisa haystaan waliba aan waddanka waxba ku soo kordhinin maxay ahayd ay xalana kamid ah aan cid u talinay war u haynin waddanka ay maaragtay ay Soomaalidu ay bixiyeen ay haystaan in Cali Geedi baa hadlayay in la xishooday ahayd moogta oo 2006 ilaa 2007 intii u dhaxaysay Soomaalida uu ku laayay xamar iyo nawaaxigeeda 30,000 baa lagu qiyaasayay mise way ka badmayd 30,000 oo shacab oo Soomaaliya iyo guryahoodii ninkii ku dumiyay 2006 ee Itoobiyaanka u soo kaxaystay ayaa ka dhex hadlayay xamar oo markaasay mudaharaad ayaan u leeyihiin la xisaabtami ma lama xisaabtami karaan lama xisaabtami karaan oo ma odhan karaan oo dadkii aad adigu sidii loogeed u gashay Itoobiyaan kuwaad wada timiyaan oo ahayn ma xishoonayaan TV-ga soo fadhiisanayaan farmaajo ay ka mid ah meel walba la wareejinayaa maxay ahaydeen kulibiyadiisii wuxuu damacsanaayo wuxuu dadka sameeyay maxay ahaydeen waxa ka mid ah kibadi Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya meel walba joogto loo kacay la soo dhiciyay kuwii iibiyay ka mid ahaa marka dadka noocaas aan xishoonayn ee baad garoonkoodii aan xasuusanayn TV-yada soo fadhiisanaya ee maxay ahaydeen shacabkuna u tumayo shacabku miyey ka baqayaan miyey ka baqayaan soo in xisaabtamayn shacabka Muqdisho Ilaahay u gargaaro isaga Raxmaan Ilaahay u gargaaro ha gaadhsiiyo insha Allah inay daday ku kalsoon yihiin ay madaxu noqdaan oo helaan waalidiin soo ducaynayna walaalayaal insha Allah madaxna idin ma aha kuwaasi waa raggii horeyay dibba idin iibshay annagana maxay ahayd inayna iibiyaan bay awoodi kari waayeen waad arkaysaan imika maxay ahayd in dagaalna lagu kiciyo meel walba dadka iyagii Soomaaliland ee helkaano ahayn ee qaraabada ahayn ee wax walba ahayn ee waddanka wada lahayn ee xoolaha wada lahayn ee badda wada lahayn ee aan isku midka ahayn ayaa qayb ka mid ah nala soo dhexmaro nala soo dagaal geliyay oo iminkana noo isticmaala kelmadda leerada cadawga noo isticmaala marka waxyaabahaasoo dhan waxa ka dambeeya ragga noocaasi dilaaliinta ah ayaa ka dambeeya ragga dilaaliinta ah ee kasoo hadlayay koonfur Soomaaliya ayaa shacabka iyaga isku kaaya diray waddan kasta oo ay naga soo geli karaanba way isku dayeen way sameeyeen madaxweyne kasta Soomaaliya soo fuula mar laalaya marka uu malaayiin doolar oo dadka ka dhacay uu baarlamaanka hor dhigay ee uu ku doorto ee uu soo fuula kursiga dareys buu xiranayaa wuxuu dadka u sheegayaa shabaab aan ka dhamaynaya waddanka iyo Soomaaliya ma narida ka soo xiraya intaas uu ku dhameystaa dhowrkiisa sano ka kala soo fuula sidii buu ku dhameystaa ka kala soo fuula ujeeddo kale ma leh maxay ahayd hadaf kale ma leh horumarin ma leh dadka shacabka wax kale uma sheegaan wax ma soo kordhiyaan wadaalaba dhowrkiisa sano intaa yaree dareeska yaree meel meereysiga iyo Soomaaliland baan meel ka xidhayaada markay dhamaato mid kala soo fuulaya saasay dhowr iyo saddex sano ku soo dhameysteen marka way idin soo ducaynaynaa insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قوة سياسي جمال سلمان دوبلة وحنكو سوغن ناي حرمت قبل كتوق ليرا برعو وحوية مالمي هو قدن بيي بلشدة سومالي لان وحصوفو سارتي أرهن أه بدي با اللي يبيي بدي با عين كنا وحوية بلشدة كويرا كرقب قيب سنتي أفكارتي وحوية سومالي لان وفرك ليا سومالي لان وحلقرة Soomaaliland mesh laga keenay ween wada garanaynaa waxa weeyaan Soomaaliland dhibaatooyin fara badan bay soo martay nina looga sheekeyn maayo waxaan leenahay maanta horumar kasta iyo wax kasto soo kordha oo cadawgeen uu ka naxayo waan soo dhaweynaynaa waxa weeyaan badan waa bad Ilaahay diina siiyey waxa weeye Soomaaliland haddaan guwa ku kordhaa gabo mooye ku tarin garaadiyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed aboongaariye waxa weeye dee gu koobsaday
وأنا ما أنت كنت لابس نهاية رمر وأنا كده حب هني أنا إن دباتوين كي يوحوي حاسد كي إن سومال الآن إن نجح راء وحوي ووحتروا وسولوين لنا إن مدحوينها تمرد السومال لم يقرأ سكتي إن مد سكتي وحويين لأن وحوي لا تشدو إن حسب هذا معارضك سياسيين تا أقويها ككل دون إن وحكوي دي أكلت تشدو هيد لكن ود عضي حرمركو وحوي ووحه لقوا تلعب صدق الله تعبان كرو إن سومالي ودار كسي دي وحابان أنا وكفر حي كراس تعلق قدرت وح كلاس كده همين هراء بقول دولار أيوم مرة يمرك كني كهاي بيكركو وحويان تحسن أو وح دي وحوي اللي جح مدوح إنه جانون عدو جي كوبات مرك دبعت كده عضو أما مرك قرح كده عوان كن هجر لكن وح إنه جان إني يدو تاي عدو جي كوبات دبعتك استوى سومالي لأن لقوا حي لني أنا هر مرك ده الجسور كدهنا إني كسور كدهي أيان أم سنة وده هذا لا يوح أنا أيكم مرة تانية نوح صعنا يوم الجارية معها ووح ولي تسوتشري حتى أنا وح بكعبين إن وايو ولا الكاه ده هر مركها جديدين هي أما دلك دت كودوي وحوي وح بعدي كم معها إن وحوي عندي أرنتا دي وحوي قبل كصول أيد أجيد وأي يدو أي لب دل سومال لان كمل تاي أي كرتشري وأي نحدي دل دواقي سوماليا ee waxwaye kiiska kriminal halka cid loo maxrin cid loo magnaaxin dhexlimanaa kuwa ku dhawaaqay ilaa anaga aqoonsanayna waa midna sibra taaqulayda kiiskeedu waan doorinaa een waxaan anagu waran lahaa shacabka Soomaaliland haystijiyo wax kasto horumara way soo dhaweynaynaa war ta Soomaaliland baad ka hadlaysaa ta Soomaaliya anagu yibinaynaa badda Soomaaliya ayaanu yibinaynaa een waxaan kale aan ku dari lahaa in qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland meel loogu soo wajisto waa in yana dalkeena ilaashino een waxaan kale aan doonayaa inaan ku daro iyadana wax weeye maanta een dalka xaalad baa ka jirta een mid colaadeed mid sixir barar inta uu jirta een waxaan la laa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo wax weeye wax u magacaaban ama wax xil saaran in hoos loo eego een wax weeye maceeshada dhacday dadka laga iibinayo iyo waxyaabahan wax weeye dhulka maraya ama bakhaarada u iibinayaan in lala xisaabtamo ta kale in dadka masaakiinta hoos loo eego oo dadka la dhaxmaro oo kulku mas'uul oo kullu macaarayti waxa ay idinka dadkan de mas'uuliyadeedo mas'uulka idinka aakhira leen kala xisaabtamaya intaas waa inta waxaan oran la wariyalka maanta anaga de xeerada fandhaalka yaana gelinay oo maanta wax soo qaadanay een madaxweynaha waxa ku leena nimankaana bal maanta wax ka sii intiirada dilalkii hadii waxina soo gaareen een iyo isaga dirbaan la nimankaana intaas aan ku dhaafiya.